dhammaan dadka soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaa lagu wargelinayaa in la soo saaray daawooyin casriya oo u roon xanuunada ku dhaca jirka qofka bini aadamka. Daawadan waxaa lagu magacaabaa Ehrlich Plasma Cream. Waa daawo lagu farsameeyey waddanka Jarmalka, balse waxaa haya oo iibinaya khubaro Soomaaliya oo ku takhasusay dhinaca daawooyinka. Ehrlich Plasma Cream waxay daawo u tahay xanuunada ku dhaca murqaha, seedaha, nervaha iyo laalaabyada lafaha. Ehrlich Plasma Cream waxaa lagu sameeyey ama waxaa soo saaray Jarmalka. Waxaa muddo dheer ilaa 15 sano ugu dambeysay kasoo shaqeynay dhakhaatiir Jarmala iyo kuwa British oo kala qayb qaatay. Noocaana waa noocii ugu dambeeyay wax soo saarkooda. Waxa ay daawo u tahay murqa xanuunka, nervayaasha, seedaha, laalaabyada lafaha sida jilbaha, gaar ahaan dheecaamada jilbaha markii ay dhammaadaan aad bay u soo celisaa. Sidoo kale carjawaha lafaha meelaha iskaga yimaadaan ayadana aad bay u caawdaa oo u soo korisaa mar labaad. Waxay kaloo ay u fiican tahay cumaha ama maaragtay lafaha cagaha lagu soconayo, lafta dheer ee lafdhabarta loo yaqaan ama spinal cordka qaybaheeda kala duwan, hadday tahay L zone ama T zone ama L zone hadday tahay ama C zone-ka, qaybahaas oo dhan aad bay ugu fiican tahay. Xanuunka ayay ka qaadaysaa, bararka ayay ka qaadaysaa, waxay kaloo jilcinaysaa laalaabyada si ay u fududaato. Waxay ka kooban tahay laba qaybood, qaybta maartay ee ah cream habeenkii la marsanayo iyo qayb jeela oo maalintii la marsanayo. Mas-uuliyiinta shirkadda My Natural Healing ee iibisa daawooyinka lafaha ayaa waxa ay doonaysaa inay wakiilo ku yeelato dalalka Kenya, Djibouti, Ethiopia, Somaliland iyo Puntland. Haddaba haddii aad doonayso in aad wakiil u noqoto shirkadda, la soo xiriir telefoonada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina Muhammadin wa calaa alihi wa saxbihi ajma'iin. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee naga daawanaya telefishinka weyn ee Kalsan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Sidii aan ka ballan qaatay noogana barateen, waxaan idin soo daynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee xiisaha lahaa ee aad ugu talagalnay inaan kaga hadalno daawooyinka dabiiciga ah amba natural medicine-ka. Barnaamijkani sidaa idiin sheegna wuxuu baxayaa labadii isbuuc mar, waxaana halkan kasoo tabin doonaa aniga oo ah Sahal Yuusuf Cali, oo waxaana barnaamijka noo qaadaa dhigi doona mowduucyadiisa kala duwan Dr. Maxamed Yaasiin Afcad oo ah khabiir isagu ku takhasusay natural medicine. Caawa waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Dr. Maxamed Yaasiin. Kusoo dhawo barnaamijkii maxay ahaay natural medicine-ka. Waxaan ka hadlaynaa sida aad intiina badan la socotaan autism-ka. Autism-ka oo ah macnaha dib u dhac ku yimaada horumarka iyo korriimada maskaxda, kaasoo ku dhaca caruurta macnaha lehna marxalada kala duwan. Marka waxaan weydiinayaa su-aalada muhiima oo markaasi u saamixi doona daawadayaashu inay wax badan ka ogaadaan xaaladan dad badan dhib ku haysa. Doctor Maxamed Yaasiin, waxaan noo sheegtaa walaal waxa autism-ku uu yahay amba keena? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Xaaladan loo yaqaano autism-ka ama autism disorder syndrome loo yaqaan, waa xaalad soo wajahda ilmaha yaryar, badanaa markay 2 sano gaaraan ilmaha qaar ka mid ah. Xaaladaas iyada oo saameyn ku yeelata korriinka maskaxda ilmaha, nervayaasha iyo dhaqanka ilmaha, ayay waxay ku yeelataa saameyn aan caadi ahayn. Marka wax haddii la af Soomaali garayo ama af Soomaali loo bedelo, waxay noqon kordhaa ilmo aan dhammaystirnayn ama waxa loo yaqaano dhagdhagaag loo yaqaan, oo ah ilmihii inaysan hadalkoodii, hurdadoodii, cuntadoodii, maxay ahay dabeecadoodii, ay caqligoodii, waxyaabo fara badan oo qofka caadiga u lahaa
in ay naaqis ka noqdaan ama korriinkooda oo dib uga dhaco. Naam. Marka waa xaalad soo waajahda ilmaha markay da'doodu ay yar tahay, gaari karta inay la weynaadaan oo ilaa maaragtay da'weyn ay kula gaaraan. Waana kala duwan tahay, qaar fudud baa jira, qaar meel dhexaada iyo qaar aad u culus oo runtii maaragtay laga yaabo marka dambe inay ilaa heer maaragtay curyaannimo ilmaha ay gaarsiiso. Okay, waa mahadsan tahay doctore. Dhabtii waxaad noo sheegtay in waxaan uu yahay complex brain development disorder, nidaam darro ku timaada korriimada maskaxda, xanuunada korritaanka maskaxda ku yimaada oo macnaha markaa fiiriso marka maxaa calaamad u ah oo aan dhihi karnaa waa lagu gartaa dadka qaba? Calaamadaha ilmaha leh xaaladatan autismka way badan yihiin waana ku kala duwan yihiin, waxaase badan oo ay iskaga mid yihiin. Qaar ka mid a hadalka oo ka soo daaha oo hadalkii waqtigii ilmuhu ku hadli lahaayeen aan ku hadlin, waxaa ka mid ah ilmihii oo aan lahayn feejignaan ay maaragtay feejigan yihiin ama dareen ay khataraha ku meersan aysan dareemayn oo markaas uu maqan yahay dareenkoodii. waxaa ka mid ah inaysan lahayn wax loo yaqaan eye contact, inaysan si toosa kuusoo fiirin karin ee indhahooda ay wareejinayaan. waxaa ka mid a calaamadaha lagu garan karo ilmaha qaar ka mid a inay yihiin hyperactive oo maanta dhan ay boodboodayaan oo aysan salka dhigayn oo ay aad u adag tahay in la ilaaliyo ama la kontrolo oo nafsadooda khatar ay gelin karaan. Calaamadahaas waxaa ka mid noqon kara hurdadooda aan fiicnayn, waxaa ka mid ah cuntadooda aan fiicnayn, waxaa ka mid ah xiftigooda iyo garashadooda xagga waxbarashada oo aan fiicnayn. Waxyaabahaas oo dhan ayaa calaamado u noqon kara. Waa ku kala duwan yihiin ilmuhu. Qaar waxaa laga yaabaa inay ilaa 4 ilaa 5 calaamadood leeyihiin, qaar inay ka badan leeyihiin, qaar ka yar inay leeyihiin, qaarna calaamadaha dhan ba inaad ka helaysid baa dhici karta. Markaas laakiin kuwa commonka ah waa kuwaas weye marka lagu sameynayo qiimeynta lagu sameynayo ilmaha. Waxaa marmar maqlaysaa doctore, ilmuhu macnaha hadaaqida caruurta kale laga waayaa, ma hadaaqaan, waxay isticmaalaan maaragtay qaabab kale. Caruurtu waxaad arkaysaa sidaa sheegtay in qofka kale ayna eegi karin oo eye contactigan ayna la samaynin, macnaha body language-ka inuu dhibayo, macnaha waxyaabahaasoo dhan waxaa ka sii daran iyaga oo interactionka dadka dhexgelistiisa iyo saaxiibba inay ka samaystaan iyo inay dadka la xiriiraan kulli dhib ku qaba. Marka waa mushkilo weyn. Marka taasi saameyn waxay ku yeelanaysaa cunuga koritaankiisa iyo meel inuu gaaraba noloshiisii bay saameyn ku yeelanaysaa, iyo tiisana saameyn bay ku yeelanaysaa, waalidkii ilmaha hayana saameyn bay ku yeelanaysaa, bulshadiina saameyn bay ku yeelanaysaa. Waayo waa xaalad aad iyo aad runtii mararka qaarkood u dhib badan, una baahan in loola tacaamulo si aad u taxadar badan, la siiyo xanaano siyaada ah in la siiyana u baahan. Waayo ilmahan miskiinka ahi waa dhiban yihiin, meelo fara badan bay ka dhiban yihiin. Intaan sheegnay hadalkii bay ka dhiban yihiin, ma sheegan karaan wixii ay rabaan, mana sheegi karaan waxa aysan rabin. Marka waa qof cabursan oo kale weeye, oo aan hadli karin oo wixiisii waxna diidi karin waxna yeeli karin. Waxaa laga yaabaa waxa keliya uu wax ku sheegi karaa inay tahay ficil, inuu wax tuuro ama wax soo dhifto ama wax dilo, inuu ku sheegi karo waxa uu jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn. Tusaale ahaan, ilmaha marka hadda iskoolaadka la geeyo ama meelaha ilmaha kale ay kula cayaarayaan, wixii ay rabeen inay qaataan ama ay rabeen way ka xoogayaan, way dafayaan, ma oran karaan isii, wixii aysan rabinna sidoo kale ma oran karaan ma rabo, dagaal bay ugu jawaabayaan. Ilmahaasi xagga maskaxda waxaa laga yaabaa asaga garashadiisa xagga maskaxda inuu wax badan fahmayo, laakiin inuusan sheegi karin waxaan maxaa dhibaya maxaan dhibayn.
marka waa xaalad dhib badan weeye loona baahan yahay in maaragtay si aad iyo aad u taxadar badan iyo xanaano siyaadaha in la siiyo. Ilmaha qaar ee doctor waxaa macnaha arkaysaa hal anshita ama hal ficil ayay ku dhegan yihiin maantoo dhan, waxaa laga yaabaa inuu saxani ku garaacayo saxan inuu ku garaacayo miis dushii uuna joojinayn kala go' lahayn oo macnaha taa uu ku dhegan yahay. Qaarkood waxaad arkaysaa waxbuu sameynayaa oo nalku shidayaa deminayaa shidayaa oo waxaasi una ka dhaqaaqayn, waxaasoo dhan waxay keenayaan maaragtay cunugani in dhibaato uu la kulmo. Maxaa keeni karaa? Ma jiraan waxaan dhihi karna maanta waa u sabab. Marmar waxaa maqlaysaa khubarada oo leh environmental iyo genetic ayaa jira, waxyaaba bay-ada ay ka imaanaya u sababa, waxyaaba la kala dhaxlo oo jiinka qofku u marinayo qofka kale ayay ku yimaadaan. Maxaa ka dhihi lahayd hadalka? Waxyaabaha u sababka marka laga hadlayo way badan yihiin, meel gaara farta laguma fiiqi karo. Xaqiiqatan ilaa hadda lama hayo daraaso laisku waafaqsan yahay ama laisla ogol yahay lagu soo dhammaystiray sababta keenta autismka. Laakiin daraasooyinka badan la sameeyey iyo dadaalada badan la sameeyey qolaba meel bay wax ka soo sheegeen. Meelaha ugu muhiimsan oo hadda la tilmaamo waxa ugu muhiimsan waxa ka dhalanaya environment-iga. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid a masalan hadda waxa bay-ada ama environment-iga ama qaabka adduunka loogu nool yahay waa sii hallaabaya adduunka xaqiiqatan. Wax walba way sii hallaabayaan, hawadii waa hallowday, cuntadii waa sii hallaabaysaa, noloshii oo dhan waxaa moodaa inay takhriib kusii socoto, sii kharibayso. Waxaa ka baxaya nidaamkii u nooleen fresh food-kii, wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxaa imaanaya hawadii baa isbedeshay, pollution fara badan baa yimid, sun fara badan baa hawadii adduunka maaragtay lagu buufiyo oo ku buufsano ka dhalashay warshadihii ka dhalanaysa. Biyihii la cabaya nadiif ma aha, cuntadii la cunaya nadiif ma aha, digaagii aan cunayna waa mid isagu maaragtay korriimadiisa la dedejiyey, waxaas laga genetically modified crops-ki waa la cararaya qaabka hadda loola dhaqmo xayawaanka la cunayo, oo hadda ama digaag ha noqoto ama xayawaanka kaloo la xanaanaysta ha noqoto, qaabka loola dhaqmo haddii la yiraahdo laga hadlo waxa weeyaan qof dambe inuu mudhaafka gelinayo loo malayn mayo. Aada bay marka environment-iga waxa loo yaqaanaa qaab nololeedka adduunka iyo bay-ada isbeddel fara badan baa ku dhacay oo negative ah, taas marka saameyn bay ku yeelanaysaa ibni aadamkii ku noolaa ha noqoto ama kuwii dadkii waaweyna ha noqoto ama ilmihii yaryara ha noqoto. Ilmaha marka yareero uurka ku jira qaar badan oo ka mid ah sida hadda autismka kuwa leh waxaa saameyn weyn kule waa environment-iga weeye ama waxa weeye waa bay-ada waxa ka dhalanaya. Tusaale ahaan gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ama wadamada magaalooyinka dadka ku nool waxaa loo yaqaanaa tabarta hehaabaysa ama electric magnetic loo yaqaan wirelesska mobilada la isticmaalayo, filinjeerada, microwaveska, ha wax kasta oo ku shaqeynaya maaragtay tamar ku shaqeynaya, gaar ahaan waxyaabaha digitalka iyo signalska iyo wirelesska loo yaqaan ku shaqeynaya tamarta ka dhalanaysa ee loo yaqaan tamarta hehaabaysa waxay aada iyo aada saameyn ugu yeelanaysaa hooyada marka ay uurka leedahay, ilmihiina saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa ka mid ah waxyaabaha guryaha lagu nool yahay laga isticmaalayo sida alaabta guryaha lagu nadiifiyo oo masalan kemikaalka guryaha lagu nadiifiyo, waxaa ka mid a kaarbadyada guryaha yaalla, waxaa ka mid a daamgiska ama wasakhda guriga ka jirta, waxaa ka mid a waxyaabo fara badan oo noloshii dadka yowmiyan ku dhex qasan ama ku dhex jirta ayaa saameyn waxay ku yeelanaysaa hooyadii uurka lahayd. Midka ugu khatarsan oo environment-iga marka laga hadlayo saameynta ku leh waxa weeyaan waxa loo yaqaano electromagnetka ama waa waxyaabaha maaragtay wirelesska ka dhalanaya. Aad arkaysaa gabar uur leh oo mobile dhegta ugu jira saacada iyo saacada iyo saacada ku hadlaysa,
runtii mararka qaarkood markaan arkay aad baan uga naxaa oo gashatay meesha maskaxda ay u dhaxaysaa dhagtay saaranaysaa saacada iskaga hadlaysaa mobil baa dhagta ugu jira uur bay leedahay ama ilmo yar bay nuujinaysaa ama ilmo yar bay haysaa signaliskaas kusoo dhacaya korkeeda meel kale ma aadayo wuxuu aadayaa iyadii ilmaheedu aadayaa wuxuuna markaa baabi'inayaa ama maaragtay duminayaa unugyadii ilmahaas soo kariya ayuu baabi'inayaa marka waa environmentigu waa qodob weeye midda kaleoo iyadana wax soo hoosgelaysa waxaa ka mid ah oo iyadana qeyb ka noqon karta tallaalada ilmaha lagu tallaalayo inkastoo aada loo kala saaro oo la yidhaahda tallaalada marka ilmaha lagu tallaalayo waxay ku xiran tahay ilmaha marka la tallaalay xaaladooda sida ay tahay tusaale ahaan talooyinka dadkaan siina waxaa ka mid ah haddaa ilmahaaga tallaalaysid intaadan tallaalin saddex bilood ka hor waa inaa ilmaha caafimaadkiisa aada la socotaa si ilmaha difaaciisu ay u xoog bato oo hadhow iskaga celin kara tallaalka ilmaha inuusan masalan hargab uusan ku dhicin markaad geynayso hargab lahayn oo qandho aysan haynin inuusan shumayn oo caloosha aysan baxaynin inuusan daawooyin kale qaadanaynin oo aysan u soconin macnaheedu waxa weeye waa inaad usii qorshaysid cunuga markuu tallaalku usoo socdo ilaa lix bilood ilaa saddex bilood ka hor waa inaad sii diyaarisid ilmaha kan caafimaadkooda ka sii warqabtid laakiin cunugiio shumahaya oo calooshu maaragtay aysan fiicnayn cunugii qandhahayso ama hargab hadda wiigii ka hor uu ku dhacay haddaad berri tallaal geysid waxa weye iskama celin karo tallaalkii nidaam darro marka maskaxda inuu keenaa laga yaabaa markaas waxaa imaaneysaa difaaciisaba irbadii ku dhacaysaa kadibna waxaa imaaneysaa inuu markaas maskaxdii iyo neerbayaashii uu taabto hadhow waxaa la odhanayaa markaas waxay saameyn irbadihii ilmaha lagu tallaalaya ayaa ilmihii saameeya baa la odhanayaa inkaasoo doodaasi ay taagan ha doodaasaa furan weeye way furan tahay oo waan arkay ama waan aragnay waalid ilmahoodii oo fiican intay geeyeen tallaal wiig kadib ilmihiis bedel uu ku dhacay laakiin wiigii ka horreeyey ilmaha xaaladooda siday ahayd laisma weydiiyey waxaa lais weydiiyey wiigii ka dambeeyey tallaalka wixii isbedelay baa lais weydiiyey marka iyaduna waa waxyaabaha blameka la saara ama dooda lasoo geliyo ama eeda la saara bay ka mid tahay laakiin waxaa jira doctor maxamed yaasiin waxaa jira munadamadan weyn ee caalamiga la yidhaahdo w h o-ga wax markii arrinkan oo dood furan ah hadda weli waxay leedahay there was no association between the use of vaccines and the autism macnaha there is no evidence to suggest that any vaccine may increase the risk of autism laakiin saas sheegayso waa dhabo ilmahan marka la geynayo tallaalka in ilmo caafimaad qaba oo iska xajin kara tallaalkii la geeyo aada ku talinaysaa waa sax weeye sida hadda sheegnayba daraasooyinka faraha badan wax asbaabta keenta autismka wax meel la isla dhigay oo la isla waafaqsan yahay ma jirto laakiin dadaalada badan oo soo baxay oo la sameeyey oo qolo walbaba meel bay wax ka soo bidhaaminaysaa oo ay sheegaysaa iyadoo lagu salaynahayo dhacdooyinka dhacaya iyo khibradaha iyo waxyaabaha experiencega ah marka ilaa waxa meel la dhigo oo daraasadeeda lasoo dhammaystiro go-aan cad lama oran karo waxaasi waxaase sabab u ah way fiicnaan lahayd in la helo waxa sababta ah si loo yareeyo dhibka okay waa mahadsanta walaalayaal walaalaha hawada nagala socda ee telefishinka naga daawanaya waxaan rabaa inaan xusuusiyo waa barnaamijkii natural medicineka amba daawada dabiiciga ah waxaa inoogu barnaamijka noo jooga stuudiyaha oo qaadaa dhigaya mawaadiic muhima doctor maxamed yaasiin oo intiina badan aad garanaysaan oo ah khabiir ku takhasusay natural medicineka amba daawada dabiiciga ah isla markaana ah milkiilaha iyo maamulaha ciyaadad weyn oo ku taala waqooyiga magaalada degmada la yidhaahdo Tottenham. Doctor, marka dadka waxaan xasuusinaynaa su-aalaha muhimka ah caawa aan halkan ku weydiinayna dhakhtarka waxay ay ku saabsan yihiin autismka. Autismka oo sida noo sharxay dhakhtarkani ah nidaam darro ku timaada maskaxda taasoo macnaha u saamixi weysa qofka xaaladani ay lasoo gudboonaato inuu u noolaado ama u dhaqmo sida dadka caadiga. Doctore, waxaan ku weydiinayaa autismku ilaa xad muu gaarsiisan yahay? Imise qof baa la isdhihi karaa way qabaan?
sida hadda officialka oo la maartay la faafiyo ama hay'adka maartay tirakoobka sameeya waxay dhahaan shantii ilmoodba hal cunug ayaa leh xaalad autism ah marka shantii cunug markii hal cunug autism leeyahay ugu yaraan inkastoo qaarna ay kasii badinayaan leeyihiin afartiiba hal ah waayo waa wax isbabedelaya marka markii shantii ilmood hal cunug autism uu haysto waxaad qiyaasi kartaa lambarka intuu uu leegyahay ama tiradu intaa ay le-eg tahay waan runtii hadda waxaan arkayay mar siminaaro looga hadlayay waagii hore waxa ugu sarreeyey ilaa 2005-kii wixii ka horreeyey america ayaa ugu badnayd meesha ilmaha autismka adduunka ay ku nool yahay laakiin 2011-2010-kii ilmaha autismka adduunka ugu badan waxay ku nool yihiin united kingdom ingiriiska ku nool yihiin wixii ka horreeyey 2015-kii waxayn ahayd ingiriiska wuxuu noqday waddanka ugu badan ay ku nool yihiin ilmaha autismka meesha maraykanku ka ahaa 2005-kii uu ka ahaa ilmaha ugu badan waana garanaysaa populationka maraykanka iyo populationka ingiriiska faraqa u dhexeeya intaa ay australia eg yihiin aad iyo aad walaalyaal waxaan hadda siinaynaa fursad qadar xayeysiina intaa isaga soo laabanayna waa barnaamijkii natural medicineka daawada dabiiciga ah iyo doctor maxamed yaasiin meel dheer ha aadin dhammaan dadka soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaa lagu wargelinayaa in lasoo saaray daawooyin casriya oo u roon xanuunada ku dhaca jirka qofka bini aadamka daawadan waxaa lagu magacaabaa erlich blossom creme waa daawo lagu farsameeyey waddanka jarmalka balse waxaa haya oo iibinaya khubaro soomaaliya oo ku takhasusay dhinaca daawooyinka ilgen balsam creme waxay daawo u tahay xanuunada ku dhaca murqaha seedaha neerfaha iyo laalaabyada lafaha ilgen balsam creme waxaa lagu sameeyey ama waxaa soo saaray jarmalka waxaa muddo dheer ilaa 15-kii sano ugu dambeysay kasoo shaqeynayay dhakhaatiir jarmala iyo kuwa british oo kala qayb qaatay noocaana waa noocii ugu dambeeyey wax soo saarkooda waxa ay daawo u tahay murqa xanuunka neerfayaasha seedaha laalaabyada lafaha sida jilbaha gaar ahaan dheecaamada jilbaha markii ay dhammaadaan aad bay u soo celisaa sidoo kale carjawaha lafaha meelaha iskaga yimaadaan ayadana aad bay u caawidaa oo u soo korisaa mar labaad waxay kaloo ay u fiican tahay cumacumaha ama maaragtay lafaha cagaha lagu soconayo lafta dheer ee lafdhabarta loo yaqaan ama spinal cordka qaybaheeda kala duwan hadday tahay elzone ama tzone ama elzone hadday tahay ama seasonka qaybahaas oo dhan aada bay ugu fiican tahay xanuunka ayay ka qaadaysaa bararka ayay ka qaadaysaa waxay kaloo jilcinaysaa laalaabyada si ay u fududaato waxay ka kooban tahay laba qaybood qaybta maaragtay ee ah cream habeenkii la marsanayo iyo qayb jeel ah oo maalintii la marsanayo mas-uuliyiinta shirkadda my natural healing ee iibisa daawooyinka lafaha ayaa waxa ay doonaysaa inay wakiilo ku yeelato dalalka kenya jabuuti ethiopia somaliland iyo puntland haddaba haddii aad doonayso in aad wakiil u noqoto shirkadda la soo xiriir telefoonada walaalyaal waa meesheenii aan ka wadaynaa barnaamijkii natural medicineka ama daawada dabiicigaas doctor maxamed yaasiin oo martinoogu ah barnaamijkana noo qaadaa dhigi doona barnaamijkani dadka aan la socon wuxuu ka bixi doonaa telefishinkan kalsan labadii isbuuc mar habeenada caawo kale ah oo khamiista walaal waxaan markaa kuweydiinayaa doctore waxaa tiri shantii caruura mid buu ku dhacaa marka waxay la tahay waxaa iska cad inuu yahay widespread mid aada u faafsan laakiin ay kala xaaladu duwan yihiin oo dadka qaar mild uu yahay macnaha isagii wuxuu hayaa cunugii markaa manageable ah oo dhib weyn ahayn dadna dhib weyn uu ku haya markaa fiiriso dadka xaaladani ee lasoo gudboonaato waa sifooyin badanaa ku sheegtay ma dhihi karnaa intellectual disability amba caqliga naafo ka yihiin caruurtoodu macnaha nin cunug kasta oo autism qabaa
معناه ما دي كنا عنق جني انتلكتوال و ديسيبل مركا عقلي سلا في شو عنق نافع او امركاسي ان لفيلين انه دخم سيده بني ادنك ان sida si toos ah looma dhigi karo oo lama oran karo ilmuhu aqliga ayay naafa ka yihiin ilmahan xaalad ba haysata xaaladda haysatana waa xaalad complex ah xaalad isku dhex jira weeye oo mawjooyin fara badan oo isku dhex jira ayaa ilmahan haysta hal midana gaar looma saari karo xagga aqliga marka laga hadlayo walaleeyahay ilmahan aqliga naafa ma ka yihiin in su'aashaas waxa wala oran kara ilmahaas waxa lagu qiyaasa ilmaha dadku ugu aqliga badan maasha Allah waa aqsi weey waa aqsi haa hay marka in ee waxa dhib ka taagan yahay say u cabiri lahayn ama u sheegi lahayn in waan lahayaa runtii oo wax la og yahay weeye in dadka ka soo kabtay oo kasoo hagaagay xaaladda iyada ah oo ilaa heer caadi ku soo noqday dadka way ka aqli badan yihiin wayna ka garasho badan yihiin laakiin maadaama aysan sheegi karin in wixii ay garanayaan ama waxa ay dareemayaan ama waxa ay fahmayaan baa waxa la oranayaa waxaanu waa caqli la yahay marka waxayba ka mid tahay waxyaabaha abuse-ka ama yacni xaq darrada laga galabay ka mid tahay ilmaha noocaas ah runtii haddii loo hadlo waxay dhib ku qabaan inay fahmaan dadka kale shucuurtooda waa ku adag tahay inay iyagu hadallada bilaabaan ama ka qayb qaataan si wanaagsan waxa soo dhan qof baa soo dhaweyna walaal soo dhawaaw halo walaal ku soo dhawaaw asalaamu calaykum su-aashaada asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah walaal waa waxaan doonayaa dawladii halkaa imika aad ka sheegaysay nabiyaha yaa walaal dawladii halkaa imika ka sheegaysay aad dowladii nabiyaha can loo marinayay haa tantii dacaayadda ku jirtay haa haa walaal meesan doonayaa aan silaan halkaa laga helaya halkaan silaan idiin helaya walaal waxaa la xariiraysa dhanka halkee joogta adiga degaankaagu iyaku waa wilish baan joogaa anigu deganay wilish walaal waxaad ka qaadanaysaa macluumaadka telefishinka daawo waxaad ka helaysaa macnaha meesha ay ku taalo ciyaadada telefonaadkeeda waad wacaysaa waad la xiriiraysaa waay furan tahay maalmaha iyo weekendiga saturdayd oo kale waa furan tahay marka telefoonka ma wacaya miyaa haa telefoonka ka qaado macnaha shaashada eego waxaad helaysaa dacaayad baa ku jirtaa oo kuu saamaxaysa inaad ogaato telefonaadkii aad mataqaanaa aad sidoo kale waxaad la soo xiriiri kartaa istuudiyaha oo kuu saamixi kaa caawin doona sidii aad ku heli laheed nambarada si ay kugu suurto gasho in wixii aad doonayso aad kala hadasho waa mahadsan tahay walaal soo dhawa walaal okay waan wadaynaa waxay la tahay dr maxamed yaasiin in qof kastaa lama dhihi karo waa runtii waa noo iftii mise meesha intellectual disability ama caqliga naafa kama aha qaarkood waaba dad aad u caqli badan markay ka baxaan waxaa jira laakiin dhantaalnaan qoto dheer oo qaarkood aad ku arkayso xagga xirfadda garashada marka waxay la tahay si ma laga qaban karaa mase waxay tahay wax oo adiga aan macnaha inaad la noolaato uun maxaa laga qaban karaa markaa fiiriso dhibaatooyinkan horta autismku maadaama la yidhi waa xaalad weeye waa condition qofka la nool oo la socota heerarkeedu ha kala duwanaado oo midna mid fudud ha fududaado ama meel dhexaad ha noqdo ama mid aada u dara ha noqdo taasu marka waa mid jirta weeye haddii marka ilmaha ay autism yihiin waxaa macquul ah in ay ka soo kabtaan oo laga caawiyo sida ay uga soo kaban lahaayeen daysan
totally boqolkii iyo boqol ka soo kaban xataa waxa dhici kara boqolkii iyo konton inay ka soo kabtaan xaaladda ama boqolkii iyo labaatan ama boqolkii iyo toban oo ayaduna maarta in ilmuhu xaaladdan ay isbeddel positive fiican uu helo waxa weeye waa wax aad u suurtagal ah war fiican war fiican maadaama marka ay kala duwan tahay waxa dhici karta oo autismkuna uu yahay wax aad u ballaaran oo noocyadiisu aad u tiro badan yihiin ilmaha qaar waxaa dhici karta xanuuno kale inay ugu dhex jiraan oo waxaa ka mid a masalan qaar xanuuno maskaxeed inuu jiro ama waxaa ka mid a inuu xanuuno kaloo ku dhacay masalan maskaxda oo brain damage inuu jiro waxaa dhici karta xanuun kaloo neerfayaasha ah oo neerfayaasha u dhib ka jiro marka iyada autismkiiba haddana waxaa dhici karta inuu jiro damage kale ay jiraan waxyaabo kale ay ku dhex jiraan waxaa dhici karta masalan waad arkaysaa ilmo lagu leeyahy waa autism laakiin haddana u dhaqmaya sidii qof waalan marka waxyaabo kale oo fara badan baa ku dhex jira waxaad arkaysaa ilmo la siinaya daawada dadka masalan qabo maaragtay mental issue a madaxa ka jira daawada la siiyo la siiyo markii maaro loo waayo lagu kontrolo gaar ahaan markay weynaadaan oo ay teenage noqdaan hadday soo kaban waayaan waxay u dhaqmahayaan dagaal badan iyo dhibaato badan bay abuurayaan marka waxaa loola dhaqmayaa sidii qofka maskaxda ka jiran daawooyinka la siiya baa la siinayaa marka waa xaalad aada u ballaaran oo heerar kala duwan leh oo wax kale ay ku tahsoomi karaan waxyaabo fara badan baa ku tahsoomi kara iyadoo laftigeeda isbedeli karta oo waxay isku bedeli kartaa xaalado kale ama waxyaabo kale isku bedeli karta hadday inta ilmuhu ay yar yihiin oo weliba saddex shan iyo toban sano ay ka yar yihiin waa oo maskaxdooda ay korayso waayo maskaxdu saddex heer bay kordhaa waxa weeyaan saddex sano ilmuhu markay jiraan qeyb ka mid a ayaa maskaxdooda karta saddex sano ilaa lix sano qeyb baa korta lix sano ilaa sagaal sano qeyb baa korta ilaa shan iyo toban sano ay ka gaarayaanna qeyb baa korta inta maskaxdu ay korayso oo ay cardunka ay tahay ama maskaxdu ay cusub tahay oo ay weli korayso xagga biological u korayso haddii ilmihii laga caawiyo oo lala dadaalo waxaa dhici karta inuu xaaladan kasoo kabto laakiin haddii faraha laga qaado oo la yidhahdo waxaan sidaasay ugu dhaceen rajana male khayrna male waa ka sii darayaan runtii waalidiin baa aad iyo aada u dadaal badan oo sameeyey dadaalka noocaasna ilaahay waa ku guuleeyey oo kaga bixiyey ilmihii xaaladii xaaladda kaga bixiyey maasha allah waayo waalidka waxaa laga rabaa inuu saddex shay isku daro inuu isku daro dadaal aan kala go' lahayn maaha hal mar iyo laba jeer iyo inuu yidhahdo hadda ilmihii maanta wax ku dayay haddana faraha ka qaado waxaa dhici kadha laba sano ilaa shan sano lix sano in ilmuhu uu kasoo kabto xaalad weliba qeyb yar uu kasoo kabto marka dadaal joogta ah oo aan kala go' lahayn maalintaa ku aragto maalintaa ku aragto ilaa intii ilaahay ku gaarsiiyo midda labaad in aad intaas aadan kala bakhaylin ilmahaaga wax kasta oo aad ku taageeri karto in xaaladiisa aad u kasoo kabto marka usoo laabta dowrka waalidka iyo waxay qaban karaan waa gelinaa waxaan jeclaa inaan wax weydiiyo autismka caruurta uu ku dhacay goormaa la ogaan karaa goormaa la dhihi karaa cunugani ha layska fiiriyo autismkii waa ku jira goormaan macnaha aan hubin karnaa ogaan karna sida waqtiga hadda ah in assessment lagu sameeyo oo ilmaha la ogaado inay autism yihiin in kale lakala caddeeyo waa laba sano iyo bar saddex sano iyo wixii ka dambeeya ayaa lagu samayn karaa assessment macquul maaha cunug lix bilood ama sagaal bilood waa dhici kartaa calaamada in la dareemo laakiin si professionaly ah saddex laba sano iyo bar wixii ka dambeeya saddex sano iyo wixii loo gaaro ayaa markaa waxaa dhici karta in maaragtay child developmentga loo gudbiyo oo ay qiimeyn ku sameeyaan ay kala caddayn karaan ilmahan inuu xaaladda leeyahay inuusan lahayn marka meeshaasay ka bilaabanaysaa okay haddii luqadda kasoo daahdo haddii xirfadaha bulshada iyo qaababka maaragtay dad la dhaqanku ay khaldan yihiin waa wixii da-da ka dambeeya la ogaan karaa da-da ka dambeeya si rasmi loo qeexi karaa waxaana leedahay doorka waalidku ay ka dheeli karaan caruurtooda waxqabadkooda macnaha waalidku runtii waa awood aanan marnaba aan la dhayalsan karin waxay caruurtooda ka awood u leeyihiin inay geeyaan xarumaha caafimaadka xarumaha waxbarashada inay geeyaan maaragtay bay ooyin
عروت كورين كود كبعية مركا إلا حد as a professional قف ماركتي متخصصة سيني ساميزان كا والدك حدينو حد برسنتج سينو وحالا أوران كرا بقول كي بساقاشن وحا مسؤولية دا إسكالة ووالدك اوكي صح إيا كبادن وليبا حايا لي المها أوتيزم كاقبا مسؤولية ديسا بقول كي بقول وحا يكون عيسا ووالدك ويب ما شاء الله صح حدو كنو ليها ودمدان دولدوها اي عاويانا حلقا يابا برسنتيج آد او يرا او بقول كيبا طبان بقول كيبا شانا ان لغا عاويو او فاسيلة تيجي اما قابكي المو امامولو لها لغو ساعدو ايه برنامج جدي ايه برنامج جدي لغو ساعدو لكن مسؤولية دي بقول كيبا بقول وحيكود عايسا والد اوكي بايا قد كتلفون كوافرانيا هاي برنامج كينا ناتشرال ميديسين كا او دكتور محمد ياسين او انو قادة عديق ايو وحاد kala xariiri kartaan dhanka telefoonka walaal ku soo dhawaada wax su'aaluhu waa furan yihiin Assalaamu alaykum Alaykum assalaam wa rahmatullah walaal Ha walaal waxaan doktor Maxamed Yasiin weydiin lahayd Ha gaabada jilbaha Naam Saan ku heli karaa aniga walaal aan jooga Doktor Maxamed Yasiin waxa la soo xiriir ka dhaa taleefanka ku qoran xayeysiinta xilliyada xafiisku furan yahay insha Allah marka ayaga ka saacidaya hadii la yiraado taleefanka maxaa ahaayeen 7986111100 waa saas weeyaa kaasmiya kaas weeyaa ha walaal okay leenka ma qowaa telefoonka leenka telefoonkaas uu bay leeyahay hadda telefoonka uu shaqeeyaa hadda telefoonka aad helaysaa waxaad sameysaa walaal sameeyaqaanka ayaa ku ka caawin doona sidii aad kula xariiri lahayd dr maxamed yasiin ee ciyaadadan my natural healing waa mahadsan tahay walaal walaal soo dhawow dottore aan waxaan filanayaa dad fara badan aad doonaya inay kula hadlaan inkastoo barnaamijkuna macnaha aan bartamaha kaga jirna su'aalo muhiimna noo hareen waa soo dhaweyneyna ha soo dhawa walaal waa dhawaad salaam calaykum waa idin salaam calaykum doctorka salaam allahi walaashayna qaaliga waxaa idin ka soo waxeeyaa jarmalka haddii waxyaalo badanaa jirto oo aniga meeshaan dadkan ku caawiyaa turjubaanaan ahay marka autisma xagga oo marmarka qaarkood waalidka soomaalida barbaranka haysta waxaa ku dadaalaan ilmaha saax haddii xanuunka ay dareemaan wax waa cunuga inaad geysid tarabiya aad ka warqabtid aad mar walba aad la dagaashid aad la magaciisaysid marka taas xaggeeda isleeyaa xoogaa waalidka culaysay ku tahay okay waa la socotay barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa autismka walaal autism waa ogahay waa ogahay marka waxaa leedahay waalidka ayaan dadaalin maya dagaalka ku yar sababtoo ah cudurka marka aduu yar yahay cudur kale aad ku fahantid waxa waa dadkan markaa aragtid dadka wadamada yurub ku joogaan ilmuhu way ku dagaalayaan waxay geynayaan tarabiya waxyaala la sameynayaan cunuga waxaa waxyaalaha oo ixbigsaadka dhakhaatiirta la tashanayan meel walba la magacisanayan laga yaabaa sirooyin kadib cunugii in isbedel weyn oo wanaag u helo ama sida dhakhtarka noo sheegaba uu ka baxa xaaladii marka waxaan waaye waxaan dhihi lahaa anigu waalidka inay ku dagaalaan ay magaciseeyaan haddayba joogaan maanta waddan daawole sida yurub iyo maraykanka iyo meelaha oo waxay ka qaban karaan waa mahadsantaha walaasheena aada iyo aada taladaadii waa qaadanaynaa waalidku inay kobciyaan waa idin salaam asalaamu calaykum samata bixinta xagga daaweynta oo nafsaaniga ah iyo cunugii baahidiisa dhanka bulshada
sidii uu xiriir ula yeelan lahaa u dhexgeli lahaa ilaa xad ayay waalidku gargaari karaan maxaase ugu gargaari karaa bismi illahi raxmaan raxiim xagga dowrka ama heerka waalidka sida ay gabadha muturjamada iyaduna ay sheegtay markaynu usoo noqono annaga soomaalideenna bulshadeedna markaynu usoo noqono nacam inta laga arkay oo dadka badankood qaar laga arkay waxaaba dhici karta waalidku inuusan fahasiinsanayn ba in ilmihiisu xaaladan leeyahay ilaa markii ilmuhu waqtiga iskuulka gaaro iskoolka la geeyo iskoolku yidhahda maya ilmahanu caadi maaad noo keentay marka kadib assessmenti loo diro lasoo cadeeyo la yidhahda waa autism ama xaalad la mida xaaladahaas buu leeyahay ilmihii baa guriga layskaga haynayaa wax ka khaldan lama yaqaan hadhow saddex sano afar sano gaarayaa iskuulkiiba iyo xanaanadii baa la geynayaa ama kadib baa isagii loo sheegayaa marka reerkan wuxuu wax ku ogaadaba iskuul kale wax ku ogaada waxyaabaha aada yacni looga naxa waxaa ka mid ah ilmo shan sano jira ama lix sano jira oo autism ah ama dhib uu haysto oo waalidkiis uusan ogeyn oo loo sheegayo oo ay dhamaa macalimiintii ama dhakhaatiirtii usoo sheegayaan ilmahan ma baartay ma ogaata waxa uu yahay marka wax aada loola yaabo waana waqtigii wax laga qaban lahaa weeye waxyaabaha jira waxaa ka mid ah ma garanayo waxay ku salaysan tahay laakiin dadkii qaar baa cuqdad baa waxay ka qabaan in ilmahooda la yidhahdo waa autism dagaalka xiga waxay ku salaysan tahay fikirkaas ma garanayo oo waxaa kaloo imaanaysa haddiiba la ogaadaba in la yidhaahda bas waa intaas wey waa layska haya ilmihii ma aha waxa weeyaan ilmaha haddii lagu arko wax aan caadi ahayn sanad ha noqdo markuu jiro ama laba sano ha noqoto ama laba sano iyo bar ha noqoto haddaad istiraada ilmahan waxbaa ka khaldan isla markiiba waa inaad la xiriirto dhakhaatiirtaada oo la xiriirisid si loo ogaado waxa khaldan si loo ogaado haddii horey wax loo ogaado horey waxbaa looga qaban kara runtii waa maqlaysaan daawadayaasha barnaamijka la socda doktorku waxa uu aada ugu nuxnuxsaday dowrka waalidku ay ka cayaari karaan waxqabadka caruurtooda haddii ay markaas yihiin kuwa ay soo wajahday xaaladani autismka oo ah dibudhac ku yimaada maskaxda kaasoo sababa in caruurtu ay u dhaqmi waayaan amba ay macnaha wax ula qaybsan waayaan kuwa da'dooda la ah iyo mujtamaca intiisa kaleba markaasi taasina waxay keenaysaa in cunugu unan xaggii waxbarashada ee dhankii kaleba una ka horumarin waa soo dhaweyneynaa walaal waxaan doctor ma laga su-aashii muhiimkaada usoo laabana hadaa waxaa ka dhawaajisay in ma laga kabsan karaa arrinkani my natural healing clinic ahaana maxaa ugu talagasheen caruurta xaaladani ay hayso oo dhibaataysan waxaana ma laga kabsan karaa intii aad macnaha professionalka ahayd ee daawadan aada waday natural medicine kase ma ku soo mareen xaalado macnaha adigu gacan ka geysatay oo alxamdu ilaahay sahlay in ay ilmihii ka baxaan ama dhibkii ka yaraado su-aasha ah ilmuhu hadday autism leeyihiin ma ka soo kaban karaan anigu shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay haddii autism keliya yihiin waxaa hayaa inay ka soo kaban karaan waa laga yaabaa dad fikir kala qaba inay jiraan waxaan ku salaynayaa fikirkan waa khibrad anigu aan la soo noolaaday oo ah in aan arkay ilmo autismkii ka soo kabtay oo maantay noloshoodii si dabiiciya u nool ilmihii shalay ay ka hooseeyeen xagga waxbarashadana maantay ka horeeya indhahaygaa ku aragtay ha aan la soo noolaaday indhahaygan aan ku arkay taa daraaddeed baan leenahay haddii isku day la sameeyo wax kastoo la isku dayo waxbaa ka suurtagelaya ilmahaas siday uga baxeen mashaakil marka ilmuhu marka ay yar yihiin oo ugu horeysa xaaladda lagu arko haddii lala tacaalo
meelaha khaladku kaga jiro waxa imaanaya mesela isbeddel baa imaanaya. Tusaale ahaan, ilmaha marka ugu horreysa xaaladda autism soo wajaha, waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in cuntadiisu hallowdo oo cuntadii ilmihii ka go'o, nafaqadiisii yaraato, laba shay saddex shay keliya uu cuno, wax kalena uu afka uusan gelin. Haddii marka ilmaha cuntadiisii ay yaraato, maxaa halkaa ka filaysaa? Waxaa go'aya nafaqadiisii waa yaraanaysa, cuduradii dadka ku dhici lahaa ku imanaya, koritaankiisii hoos buu u dhacayaa. Wax alla wixii nutritionka oo jirka kan sida isku dheelitiran u kori lahaa uma uu karayo. Ilmaha waxaad arkaysaa konfalkiis keliya ku nool, ama buskud ku nool, ama caano keliya ku nool, oo wax kale aan afka aan gelinayn. Toban sano, saddex iyo toban sano, afar iyo toban sano saa yahay ilmaha, ma maskaxdiisu ma korayso, jirkiisuna ma horumarayo, jirkiisuna ma horumarayo, xanuunada kale oo dhanna waa u jilicsan yahay. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa waa noole iska socda weeye. Maxaa la gudboon marka? Haddii laakiin marka ugu horreyso oo arrintatan aad ilmahaaga isbeddelka dareentid, aad la tacaamushid inaad cuntadiisa hagaajisid, maxaa u diiday oo ilmaha cuntada? Maxuu yahay dhibaatada caloosha ka jirta? Oo assessment lagu sameeyo. Haa, maxay tahay dhibaatada caloosha ka jirta oo cuntada uu la qaadan waayey? Maxaa dhibka ka jira dhadhankiisa muxuu yahay? Dhibka baahidiisa ka jirta muxuu yahay? Kadibna la xalliyo oo xal loo raadiyo digestion-kiisa ama dheefshiidkiisa si ilmihii u helo cunto iyo cunto qaadasho fiican, kadibna korriin fiican uu helo, kadibna wax alla wixii la siiyo ama daawo ha noqdeen ama supplement ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, jirkiisa ay manfac ugu yeeshaan, ilmahaas isbeddel baa ku dhacaya. Laakiin haddii lagu ilaaliyo konfalkis lagu ilaaliyo ama xabad rootiya lagu ilaaliyo, ilmahaasuna sidaas uu ku noolaado, waxa weye ilmaha iyagoo nool baa taqriiban noloshooda wax weyn loo geystay. Marka way imaanay, waa haddii ilmihii la hagaajiyo cuntadooda, hurdadooda la hagaajiyo, maxay ahayd wax alla wixii noloshooda la xiriiray wax laga hagaajiyo, yaysan isla markiiba isbedelin, laakiin isbeddel baa imaanay. Maasha allah, waa wax aad loogu farxo in mataqaanaa ay dad jiraan dad aada juhdi u geliya xaggii environment-ga ama bay-ada cunuga ku nool yahay, in cunuga dhibaatadan haysaa la geliyo juhdi, waxyaabahuu rabo loo sameeyo, la geeyo dabaal, la geeyo meelo maaragtay holidayisa, wax weyn ay tarayaan cunugaas. Soo kulama aha, way tarayaan oo way anfacayaan isbeddelka hawadaas isbeddelaysa, qof walbana waa saas weeye. Ilmaha hadday autism qabaan, hal caalam buu leeyahay, adduunyada hal shay buu ka yaqaanaa, waalidkii buu ka yaqaanaa. Caalamkiisa oo dhan waa waalidkiisu weeye. Waalidka marka waa inaad u aragtid ilmahaanu adduunka keliya uu daawanayo, kaamerad uu daawanayo waa adiga weeye. Marka inaad asaga la sheekaysatid, inaad ilmihii la cayaartid, inaad ilmihii la qosashid, inaad ilmihii aad wax la qortid, inaad ilmihii aad la fariisatid, inaad ilmihii aad wax la cuntid, inaad saaxiib aad la noqotid, waxay keenaysaa inuu ilmihii dareemo kalsooni in lala nool yahay. Kadibna markaasi bulshada kale ugu gudbi karaa. Markuu dareemo inaad la nooshahay, waxbaad ka bedeli kartaa adigu. Hadalkiisa waxbaa ka bedeli kartaa, dhaqankiisi waxbaa ka bedeli kartaa, dabeecaddiisii iyo behaviorigiisi waxbaa ka bedeli kartaa, bulshadiina waa ku xiri kartaa, bulshadiina waa ku xiri kartaa. Waxaad geyn kartaa muxaadaraad geyn kartaa, waxaad geyn kartaa xafalaadka aad tegayso, sidaas cunug ku soo geli karaa. Laakiin ilmihii adiga hadday ku bedelaan waa mushkilad weyn. Nacam, waa inaa ilmahaanu hal telefishin buu leeyahay oo wax ka daawada, telefishinka wax ka daawadana waa adiga waalidkaa weeye. Okay, Doctor Maxamed Yaasiin, waxaan rabnaa gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, waxaan rabnaa my natural healing ahaan autistic jailka maxaa ugu talagashan hadday noqoto baarista, marka qof idin yimaado hooyo Soomaaliyeed ama aabe ama labadii wada socda idin yimaadaan oo idin keenaan cunug maaragtay u baahan faham, annaga baggagekan siina waxa weeye, badanaa horta annagu assessment ma siino go'aan ah ilmaaga waa autism iyo ma aha, taas waxaa iskale professionalka child development-ga iskale, waana wax sahlan oo waalidkuba haddayba dadaalayaan. Annaga waxaa noo yimaada waalid dadaalaya oo ilmihiisii dadaal u wada already-na soo assessment-igii wata loogu soo sameeyey cunuga inuu autism yahay. Halkaa marka baan ka bilownaa, maxaan ku siyaadin karnaa, maxaan ku siyaadin karnaa, maxaan ku talin karnaa,
waxaan kula tahay xaaladda marka ilmahaas uu yahay ayaa marka waxaan ka siinaa direction oo ah ilmaha masalan in cuntadiisa wax laga hagaajiyo oo sidoo cunto fiican u qaadan lahaa digestionka lagala shaqeeyo dabeecaddiisii hadday khaldan tahay wixii dejin lahaa in wax laga siiyo in wixii talooyin ah oo marka waalidka aan ku kordhino aan ku kordhino baagajada aan siino marka anagu daawooyin draaga ma bixino waxaan siinaa waa vitamins iyo minerals iyo supplement weeye oo ilmihii yacni jirkiisii si dabiiciya ay u qaadanayaan kadibna isbeddel badan ku samaynaya dad badan oo aan siinaa runtii aad bay ugu najaxeen waan ka ammaan sheegtay maasha allah macnaha taasi waa wax lagu farxo marka dadkani xaggii dabeecadda qallafsanaantiina waa ay kuugu imaan karaan xaggii dietary intake ama taqdiyada ama cunnada uu qaadanaya haddii problem ka yimaadana advice iyo xataa packagesa idinka helayaan soomaa waa maadsanta intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii natural medicineka ama daawooyinka dabiiciga ah ee 2-7 ka baxa habeenka khamiista ee fiidkii televishinka kalsan barnaamijka waxaa inoo macnaa qaadaa dhigayay su-aalo muhima oo ku saabsan autismka doctor maxamed yaasiin oo ah khabiir ku takhasusay daawooyinka dabiiciga ah intaan iska arki doono mustaqbalka halkan aan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa amaana allah iyo amaana rasuul xarunta daawooyinka dabiiciga my natural healing ma ogtahay in xarunta my natural healing waa xarun caafimaad oo ku taala magaalada london gaar ahaan xaafadda seven sisters aad ka heli karto dhammaan noocyada daawooyinka dabiiciga ee natural medicine kuwada aad kugu wanaagsan caruurta dadka waayeelada dumarka iyo ragga intuba kuwaasoo lagu farsameeyay daawalka britain iyo jarmalka xarunta uu ka howlgalo khabiir soomaaliyeed oo ku takhasusay daawooyinka dabiiciga iyo talabixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah daawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada hadduu alla ku siinayo iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho daawooyinkan oo dhan oo qaarna gaar u ah ragga qaarna dumarka gaar u ah waxa ay qayb ka qaadanayaan sidii ay ugu fududaan lahayd qoyska in haddii ilaahay uu qadaro ay maaragtay ilmo ay dhalaan waxyaabaha kulaanahayna waxaa ka mid ah daawooyin la xidhiira xagga maskaxda iyo brainka dadka waxaa dhici karta dhibaato inay ka haysato xagga xusuusta iyo xifdiga hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin waxyaabaha kale oo my natural healing ay diyaar ilan tahay waxaa ka mida toobin waxaan sameynaa toobin toobinkaasna waxaa sameeya dad professionala ee yaqaan ama bartay oo ku takhasusay sida loo toobo toobinkaas hadduu yahay ragga waan toobnaa oo waan maaragtay waa suurtagal inay helaan toobin sidoo kale dumarkana waa la toobaa oo gabdhaha iyaguna ku takhasusay toobinka ayaa tooba maalmo gaara ayayna leeyihiin xarunta oo aad ka heli karto daawooyinkan iyo kuwo kale oo la xidhiira xanuumaadka ku dhaca laablaabyada gaar ahaan lugu xanuunka gacmo xanuunka jirbo xanuunka iyo dhammaan laabatada ayaa sidoo kale waxaad ka heli kartaa daawooyin kale oo ka caawinaya neerfayaasha indhaha ee aragga keena iyo dhibaatooyinka kale ee la xidhiira aragga iyadoo xaruntu yeelaan qalab casri ah kuwii ugu dambeeyey oo lagu talagalay in lagu ogaado dhammaan xanuunaadkaasi xarunta qalabka yaala waxaa ka mid ah urology oo ah iskaan lagu ogaado dhammaan xanuumaadka ku dhaca neerfayaasha qofka quest 4 ayaa sidoo kale ka mid ah qalabka iskaanada ee xarunta yaala kaasoo lagu ogaado xanuunaadka ku dhaca qaab dhismeedka jirka wuxuu iskaan gareeyaa qaab dhismeedyada oo soo saara wixii cillad ah oo qofka uu qabo dhammaan daawooyinkan iyo kuwo kale oo waxyeelo u geysan qofka bini'aadamka waxaa uga hagaagi kartaa xarunta my natural healing oo uu diyaar kugu yahay nd maxamed yaasiin afcad wixii intaa dheer kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda